duur wanaagsan idilkiin baa khayrtan dhegaysatay. Waa 19:15 saacadda Afrikada Barina, haatan waxay tilmaamaysaa 2:00 goowa. Wararkan idaacaddan duurnimo idinku haynana waxaa kamid ah: madaxweynaha Ukraine oo gaaray furimaha dagaalka ee ciidamadiisa iyo kuwa Ruushka ku dirirayaan, duqa magaalada Hargeysa iyo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlay khilaafka siyaasiga ee ka taagan. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa heesaaka in ay iska dhammaadeen wixii khilaaf ahay jiray madaxda xisbiyada qarankana amnigooda ay ballan qaaday dowladdu, wixii intaa ka siyaada ahayna ay insha allahu noqon doonaan wax laga farxasho wixii maanta ka dambeeya. Itoobiya oo mamnuucday iibka hilibka iyo beedka digaaga. Adeeg kaalmaynaya ardayda jaamacadaha Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo bandhigay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Badar anoo Axmed Nagaashiin oo nila socodsiinaya. Duhur wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal qodobadaas oo faahfaahsan ahayn oo dambeeyaana, bal marka hore warkii dunida iyo Jamaal Axmed Cabdiraxmaan. Jamaal. Mahadsanid Axmed Nagaash. Faransiiska ayaa maanta waxaa u codeynaya wareegii ugu dambeeyey ee doorashada baarlamaanka dalkaasi oo lagu soo dooran doono ilaa 577 kursi oo golaha shacbiga ah. Xisbiga Liberaalka ee uu aasaasay madaxweyne Emmanuel Macron ayaa raadinaya inay ku guuleystaan aqlabiyadda baarlamaanka qaranka. Xisbigan ayaa tartan adag kula jiro isbahaysiga mucaaradka ah ee uu hogaamiyo John Luc Mélenchon. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa ka digaya in dagaalka Ukraine uu sii socon karo sanado badan, waxayna sheegeen in loo baahnaan doono taageero joogto ah si looga guuleysto duulaanka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo jimcihii booqday magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine ayaa dejiyey qorshe 4 qodob ka kooban oo Ukraine lagu siinayo hub iyo kaalmo dhaqaale. Wasaaradda amniga ee Sri Lanka ayaa ku amartay saraakiisha booliska iyo askarta inaysan shacbiga u adeegsan awood xad-dhaaf ah inta lagu guda jiro dhibaatada shidaalyarada ee dalka ka jirta. arrintan ayaa kusoo aadaysa kadib markii xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ay shalay galinkii dambe rasaas ku fureen dad shacab ah si ay uga hortagaan rabshado ka dhacay kaalin shidaal. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhaawacmay iska horimaadkaasi. Mid ka mid ah darawalada goobta ku sugnaa ayaa sida tan yiri: waxaan halkani ku sugnaa ilaa 7 fiidnimo xalay. Waxay noo sheegeen in uu shidaalka imanayo, balse shidaalka iminka waxba ma iman. Xaaladdu aad ayay u adag tahay. Wax lacaga ma samayn karo, guriga ma aadi karo, ma seexan karo. Xitaa iminka haddii aan helo shidaal, wax shaqo ah ma qaban karo, oo waa inaan aadaa guriga si aan u seexdo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dejiyey qorshe lagu beerayo 6 bilyan oo geed inta lagu guda jiro xilli roobaadka. Waxa uu sheegay in xaalufinta dhirta ay saameyn weyn ku yeelatay deegaanka. Abiye oo sanadii 2019 bilaabay waxa uu ugu yeeray hindise dhaxalka cagaaran ee lagaga hortagayo saameynta isbeddelka cimilada. Dowladda Jarmalka ayaa waxay qorsheynaysaa tallaabooyin degdeg ah oo lagu damaanad qaadayo saadka tamarta haddii ay dhacdo in Ruushka uu gabi ahaanba jarto ama joojiyo gaaska uu keeno Yurub. Xukuumadda Berlin ayaa waxay qorsheynaysaa inay qoondeyso in ka badan 15 bilyan oo dollar si loo buuxiyo tasiilaadka kaydka gaaska, taasi oo ah shuruudda muhiimka ah ee jiilaalka soo socda, inkastoo aanay warbixintu xusin halka shidaalka dheeriga ah ka imaan doono. Ugu dambeyntiina, maamulka magaalada Macau ayaa amar ku bixiyey in 3 maalmood ee soo socota si dardar leh dadka deegaanka looga baaro cudurka COVID-19 kadib markii la helay 12 kiis oo cusub oo cudurkan ah. Iskuulada Macau ayaa la xirayaa, waxaana dadka deegaanka loo sheegay inay guryahooda joogaan. Macau oo ah magaalo ku taala dalka Shiinaha ayaa waxa ay horey ugu guuleysteen in 650,000 oo qof oo ka mid ah dadka ku nool halkaasi ay ka badbaadiyaan fayraska corona. Aan dib idinkugu celiyo Axmed Nagaash. Axmed, aad iyo aad buu mahadsan yahay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, hogaamiyeyaasha reer galbeedka ayaa digniin ay soo saareen ku sheegay in dagaalka Ukraine ka socda uu socon karo sanado badan, sidaa awgeedna ay lagama maarmaan tahay in la siiyo Ukraine taageero ay kaga guuleysato duulaanka Ruushka. Saraakiil reer Ukraine ayaa iyaguna maalmihii lasoo dhaafay si cad uga hadlayay in loo baahan yahay in dalkooda lagu caawiyo saanad culus haddii la doonayo in ciidamada Ruushka la jabiyo. Cabdinaasir Saxansaxo ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in qiimaha lagu bixinayo dagaalka uu yahay mid aad u sarreeya, balse ay taasi ka daran tahay in Ruushka loo ogolaado inuu gaaro ujeedooyinkii duulaanka.
hoggaanka isbahaysiga ciidamada ee gaashaanbuurta reer galbeedka ayaa sheegay in Ukraine oo la siiyo hub casri ah ay ka gacan geysanayso in la xoreeyo gobolka Donbas, halkaasi oo inta badan hadda gacanta ugu jira ciidamada Ruushka. Saraakiisha Ruushka ayaa inta badan NATO ku eedeeya in Ukraine ay taageeraan, iyada oo waraysi u dhowaan BBC-da siiyey Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, uu sheegay in suurtagalnimada in Ukraine ay ku biirto NATO ay ahayd arrintii horseeday duulaanka Ruushka markii horeba. Muqaal uu soo duubay madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenski ayaa dhankiisa sheegay in Ruushka aysan haysanin gantaalo ku filan oo ay kaga hortagaan in Ukraine ay sii jirto. Guryo fara badan ayaa la dumiyey, adeegyadii madaniga ahaana meesha way ka baxeen, waxaana jirta dhibaatooyin fara badan oo dadka soo gaadhay. Waxaan amar ku bixiyey in gargaar la gaadhsiiyo dadka qoysaskoodu ku waayay halka, iyo in wax kasta oo dumayba dib loo dhiso. Gantaalada Ruushku haba yaraatee marnaba wiiqi maayaan miiganaanta shacabkayaga. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, kaas oo jimcihii booqday magaalada Kiev ee caasimadda ah, ayaa soo bandhigay qorshe 4 qodob ka kooban oo Ukraine lagu siinayo hub iyo caawimaad dhaqaale. Waxa uu ku doodayaa in damaca Putin Ukraine uu ku kala qaybinayo uusan ahayn mid halkaasi ku joogsanaya. Ukraine xubin kama aha NATO, inkasta oo ay muujisay rabitaankeeda ku biirista Ologan, balse ma jiro waqti loo qabtay. Bilihii ugu dambeeyey ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa ku hardamayay bariga dalkaasi, iyada oo xukuumadda Moscow ay toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalka ka samaysay waxoogaa horumara. Aad iyo aad buu mahadsanahay Cabdinaasir Saxsaxow warbixintaasi inala socodsiinaya dhegeystayaal bal haatan aynu wararkii Soomaalida ku noqonay. Duqa magaalada Hargeysa, Cabdikariim Axmed Muuge iyo Cali Maxamed Oran Cade oo ka mid ah siyaasiyiinta magaca leh ahna la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda goolistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa shir jiraayad oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ku sheegay inay bilaabayaan dhexdhexaadin hor leh oo ay ku doonayaan inay isku soo horfadhiisiyaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Cali Maxamed Oran Cade oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay guulo ka gaadheen dhammaynta khilaafka labada dhinac ka taagnaa maalmahan ee ku saabsanaa ilaalada hogaamiyeyaasha mucaaradka. Waxaanu sheegay inay dowladdu ballan qaaday inay sugayso amniga madaxda mucaaradka, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa: waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan shirkan jiraay qabanno saaka oo ka hadlaya howlaha nabadgelyada, khaasahaan magaalada Hargeysa iyo ayaamihii dambe wixii khilaaf ahaa ee siyaasadeed. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa saaka in ay iska dhammaadeen wixii khilaaf ahaa ee jiray, maantana aanay jirin sidii maalmo dhowte la maqlayey ciidan beeleedo. Maanta wixii ka dambeeya lagu arki doono magaalada Hargeysa, madaxda xisbiyada qarankana amnigooda ay ballan qaaday dowladdu, oo ay dowladdu ballan qaadayso inay ilaaliso wixii intaa ka siyaada ahayna ay insha allahu noqon doonaan wax laga farxasho. Wixii maanta ka dambeeya heshiisna lagu yahay. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Muuge ayaa isaguna dhankiisa sheegay in laysla fahmay arrinta amniga madaxda mucaaradka, oo uu sheegay in loo baahan yahay inay helaan ilaalada uu sharcigu u ogol yahay. Maalmahan tegey dee waxaanu ka shaqaynaynay inaanu bal wixii soo dhadhaweyno meeshana ka saarno wax kastoo caqabad ku ah in maaragtay madaxda qarankani ay wada hadasho, wada shaqeyso, iyo sidoo kale in la adkeeyo amniga iyo nabadgelyada magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxyaalaha keenaya maaragtay amidarada ama amaandaradana iyagana meesha laga saaro. Waxyaalaha wanaagsan ee noo qabsoomay waxa aan ka xusayaa in madaxda xisbiyada mucaaradka ah runtii aanu si fiican isula fahannay arrimaha ammaankooda. Xaq bay u leeyihiin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, sidii uu horeba mas-uulka uga ahaa inuu sugo amniga iyo ammaanka guddoomiyeyaasha xisbiyada ayay runtii u tahay, oo markaa ciidamo sharci ah oo ammaankooda suga ay horan ugu haysteen imikana u haysanayaan. Sidoo kalena waxaanu heshiis iyo isfaham ku nahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada sidii markii horeba looga wada shaqeynayay. Waxaana runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo musharaxa xisbiga wadani labadoodayba uga mahadnaqayaa inay si odaynimo leh oo wanaagsan oo danta qarankani ku jirto ay noola fikirayaan
shaqeynayaan oo ay maarta markaan ula shaqeynayaan. Waxaan doonayaa inaan shacabiga ugu bushaareeyo in arrimihii marka keenayay in dadku warar isla dhex maraan magaalada inay meesha ay ka saarayso shirarkii aanu galay iyo heshiisyada markaa runtii aanu gaadhnay ee ku saabsan in asxaabta qarankuna ay helaan ilaaladoodii sharciga ahayd ee amnigooda iyo ammaankooda markaa sugaysay. Wax markaa cid kale oo markaa hubsida tana markaa meesha looga saari lahaa. Cabdikariin Axmed Mooge duqa magaalada Hargeysa ayuu u kaasi ahaa oo hadlayay. Arrintan ayaa haddaba waxay daba socotay eedan ay booliska Soomaaliland xalay u soo jeediyeen murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirro, taasoo ahayd inuu gurigiisa keenay dad shacaba oo sifo sharci darraa u hubaysan oo aan ahayn ilaaladii rasmiga ahayd ee ay dowladdu u qoondaysay. Waata dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da wararka wixii kasoo kordhanay idaacadaha iga dambe ama bogaanu internetka ku leenahay bbcsomali.com ayaad kaga bogan doontaan hadba wixii warara ee kasoo kordha. Laakiinse haatan saacaddu waxay tilmaamaysaa 2:11 welina waxaad nagala socotaan BBC. Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan, iyo saamaynta ay leeyihiin. bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoonkororsi ah. Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta. Waa tahay kadib markii kumanaan digaagihii ay ku dhinteen duleedka magaalo madaxda dalka Itoobiya sababa oo cudur aan weli la garanayn ku dhacay, ayaa wasaaradda beeraha Itoobiya waxay mamnuucday iibka hilibka digaaga iyo beedkaba ilaa inta baaritaan rasmi ah lagu sameynayo oo lagu ogaanayo cudurka digaaga laayo waxa uu yahay. Axmed Badar ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya. Wasaaradda beeraha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in digaagta iyo ukumaha aan loo dhoofin karin gobollada dalkaasi inta laga ogaanayo waxa uu yahay cudurkani digaagta badan laayay. Goobaha digaagta badan ay ku dhimatay waxaa ka mid ah caasimada Addis Ababa iyo deegaanada ku xeeran. Wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee dalka Itoobiya ayaa iminka wada baaritaan ku aadan waxa uu yahay cudurkani ay u dhinteen digaag badan. Wasiiru dowlaha beeraha iyo xanaanada xoolaha Dr. Fikru Regasa ayaa BBC-da u sheegay in dadka dhaqa digaagta laga mamnuucay in digaagta iyo wax soo saarkeeda kaleba ay u safriyaan gobollada dalkaasi. Wasiiru dowlaha ayaa intaa ku daray in tirada dhimashada digaagta iminka hoos u dhacday marka loo eego toddobaadkan soo dhaafnay, balse ay doonayaan cudurkan ay ku xakameeyaan gobollada ilaa iyo iminka lagu arkay. Dr. Fikru ayaa farta ku fiiqay in cudurkani galay digaagta uu ahaa mid si dhaqso u faafay. Dr. Dameka Mingistu oo ah dhakhtar dhanka xanaanada xoolaha ayaa sheegay in cudurkani uu noqon karo mid halisa marka la eego heerka dhimashada aadka u sarreysa ee markaasi ka jirta halkaasi. Waxa uu sidoo kale dhakhtarkani ka digay in aan la dhayalsan cudurkani marka la eego tirada aadka u sarreysa ee muddada kooban uu ku dilay. Cudurkan ayaa la sheegay in ilaa iminka uu galaabtay nolosha kumanaan digaagah dalkaasi Itoobiya. Mahadsanid Axmed Badar ayaa warbixintaasi inala socodsiinayay dhegeystayaal, bal aynu wararkii Soomaalida kusoo noqonay. Shabakada cilmi baarista iyo waxbarashada ee Somali Ren loo yaqaano oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa shaacisay inay Soomaaliya uu soo gaaray adeega Edurom la yidhaahdo oo ah adeeg suurta gelinaya in cilmi baarayaasha iyo ardayda jaamacadaha dalku ay si bilaasha uga heli karaan xog cilmi baariseed oo dunida oo dhan laga soo ururiyey. Adeegan oo laga isticmaalo in ka badan 100 dal oo dunida daafaheeda ku yaala ayaa waxay shabakadu sheegtay inuu faa'iido weyn u leeyahay ardayda iyo cilmi baarayaasha Soomaaliya jooga gudaheeda. Injineer Axmed Siyaad oo ah madaxa farsamada ee shabakada Somali Ren oo Faadumo Macalin Abuukar khadka telefoonka ugu waramay ayaa faahfaahinaya waxtarka adeegan. Walaal, adeega Edurom waa adeeg u sahlaya ardayda jaamacadaha, cilmi baarayaasha iyo guud ahaan shaqaalaha jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista inay si sahlan ku helaan internet bilaash ah, islamarkaana amnigiisu sugan yahay meel walba ay joogaan, ayagoo isticmaalaya akoonadii looga sameeyey xarumahoodii waxbarashada ku
كنا استعمالها أيه وجو ذلك كده إنسا أي دبدي سبا في أي وحلان إنترنت حواري سوسرة مركز سومالي واتحات سوكر سيسين لجربوا إنت دل أو كله بدون كأيو أذيك إن هاتن كشقيا إن أذيك حال اللي هي الجلي إنك بدن بقول إيو لح ودن هذا نسومال روحنا بطي ودن كي بقول يتضاد ودهان ودم هذا سنو سهل يا دكتور كشقيا أنا يخبر شو ذي يعني المبارستا إن أي سهل وحلان إنترنت كا هذي ودن كودي سجوجان إيو هذي دل كديبدي سجوجان مركز ما مقالوين كواوين دل كا yadkiir gelisayn se meelaha miiga ahna waa laga heli karaa oo waa laga faa'iideysan karaa hadda adeegan waxa la hirgeliyay xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho Somaliland waxa qorshuhu yahay in gudahaan jaamacadaha wadanka meel kasta ay joogan lagu baahiyo adeegan si dadka waxbarashada ka shaqeeya ay u helaan sidaas oo kale wajiga xiga waxa weeyaan in adeegan la dhigo meelaha jaamacadaha ka baxsan oo ay dadka ardayda iyo macallimiinta sahlan u heli karaan marka si guud internetka wadanka dabcan waa Britaanu ku jira sidaas oo kale adeegan adduunka iyo Soomaaliya waxa hadda dadaalkiisa socda marka qorshaha waxa weeyaan hadda baahintiisa ayaa socota guudahan wadankana waa lagu baahin doonaa waa maxay marka baahida ugu weyn ee aad aragteen adeegan haatan keentay inaad ka hirgelisaan dalka maadaama internetku uu aad muhiim u yahay dadka waxbarashada iyo waxbarista iyo baarista cilmiga labadaba kuu wuxuu ardada iyo guud ahaan dadka waxbarashada ka shaqeeya u fududeynaya inay si sahlan ku helaan internetka isla markaana aysan waqti ku bixin in ay internet u helaan agabka markaas ay isticmaalayaan haduu aan lahayn laptopkooda laptopka mobile-ka meeshii markaas ay joogan hadii campuska ay ka baxaan iyo hadii campuska gudihiisa ay joogan oo ay xoogga saaraan sidii ay waxbarashadooda iyo cilmi baaristooda ugu isticmaali lahaayeen marka adeegan waxa laga hela guud ahaan jaamacadaha adduunka ugu waaweyn waxaa laga helaa aeroportada tareenada gudahooda iyo basaska intaba iyo wadamada horumaray waxay ka hirgeliyeen guud ahaan meelaha dadku ku badan yihiin Axmedow Soomaaliya oo kale hadii aan eegno adeegyada internetka shirkadaha bixiya marka ma kula tahay in ay isa saameynayaan adeegan dabcan waxaa hirgeliya oo Sony hindisay markiisii hore shabakadaha waxbarashada iyo cilmi baarista ka shaqeeya oo si khaas ah ugu shaqeeya in ay gaarsiiyaan jaamacadaha iyo cilmi baarista internet xawaarihiisu sareeyo isla markaana laga heli karo waxyaabihii loogu talagalay cilmiga marka maadaama uu adeegayo bulsho gooniya isla markaana loo isticmaalayo baahiyo gooniya macaashna uusan ku salayn isnaayn ma saameynayo shirkadaha internetka ka shaqeeya ee macaashka ka raadiya ee internetka dadka guud ee wada isticmaalayaan marka waa shabakado isku xiran heer wadan heer gobol iyo heer caalami intaba isku xiran si khaasana loogu talagalay in laga raadiyo waxyaabaha quseeya waxbarashada iyo cilmi baarista sidee ay idinkugu suuragashay in aad gudaha dalka adeegan ka hirgelisaan maxaa caqabadaha aad kala kulanteen runtii waa xuu ahay dadaal soo socday muddo sanad ah adeegan waxaa bilaabay shabakada sida Somaliland oo kala oo intooda badan ka jira Europe ka bacdeen dunida kale horumarka sida America oo kale laga hirgeliyay guud ahaan Africa wadamo aad u kooban ayaa adeegan qayb ka noqday anagana waxaan ka mid ahayn shabakadahaas cilmi baarista iyo waxbarashada ee ka jira gobolka iyo guud ahaan kuwaasabiyada kale la shaqeeya ilaaqaadka aan la leenahay shabakadahaas kale ee ka jira gobolka iyo guud ahaan caalamka iyo dad farsamayaqaana oo ka shaqeeya shirkadda iyo guud ahaan baaxadda waxbarashada wadanka ayaa dadaal ay wadeen muddo sanad ah suurto geliyay inuu ugu dambeyn adeegan laga hirgeliyo xarunta dhexe ee Somaliland sidaasna uu ku shaqeeyay kaasi waxa uu ahaa injineer Axmed Siyaad oo rameeyay Faadumo Macali Abukar haatana dhageystayaal bal ku soo dhawaada barnaamijkii Baafinta Waafinta maanta waxay studio BBC-da Nairobi si toos ah idinka soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdulrahman iyo Fortune Ismaaciil Fortune mahadsanid Jamaal baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Axmed Jaamac Liibaan oo jooga garow waxa uu baafinayaa Fortune Jaamac Liibaan waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya sanadii 2017 hadaba hadii ayna maqleyso Fortune Jaamac Liibaan ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Jaamac Liibaan iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha xasay ku leedahay garowe Fortune Haashi Muudey oo joogta garowe waxay baafinaysaa Daawood Haashi Muudey
markii ugu horreysay ku noolaa dalka Jabuuti sanadii 2017kii haddaba uu ina maqlayo Daawud Xaashi Muuday ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hal la gaarsiiyo Fartuun Xaashi Muuday iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoowe. Ayuub Jayte Cabdi oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Faadumo Jayte Cabdi waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Qaahir ee dalka Masar sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Jayte Cabdi ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal la gaarsiiyo Ayuub Jayte Cabdi iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoowe. Daahir Khaalid Roble oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Cabdi Fataax Khaalid Roble oo markii ugu horreysay ku noolaa UK sanadii 2019kii haddaba uuna maqlayo Cabdi Fataax Khaalid Roble ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daahir Khaalid Roble iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoowe. Abdulrahman Cali Geele oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Abdullahi Cali Geele waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Abdullahi Cali Geele ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abdulrahman Cali Geele iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoowe. Xamdi Aadan Daahiye oo joogta Garoowe waxay baafinaysaa odawa Aadan Daahiye oo markii ugu dambeysay ku noolaa dalka Kenya sanadii 2018kii haddaba haddii uuna maqlayo odawa Aadan Daahiye ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hal la gaarsiiyo Xamdi Aadan Daahiye iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoowe. Garaase Cawaale Daahir oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Maryan Cawaale Daahir waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cawaale Daahir ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Garaase Cawaale Daahir iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoowe. Sheikh Muuse Nuur oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Ayaanle Muuse Nuur oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Kenya sanadii 2019kii haddaba uuna maqlayo Ayaanle Muuse Nuur ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hal la gaarsiiyo Sheikh Muuse Nuur iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoowe. Cali Shire Maxamuud oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Nimco Shire Maxamuud waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Shire Maxamuud ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Cali Shire Maxamuud iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoowe. Mulki Deeqo Muuse oo joogta Garoowe waxay baafinaysaa Cabdi Deeqo Muuse oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Kenya sanadii 2019kii haddaba uuna maqlayo Cabdi Deeqo Muuse ama jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mulki Deeqo Muuse iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoowe. Saaciid Shiruuc Raage oo Garoowe jooga waxa uu baafinayaa Cabdilcasiis Shiruuc Raage waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdilcasiis Shiruuc Raage ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Saaciid Shiruuc Raage iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoowe. Sirar Maxamuud oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Cabdi oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Itoobiya sanadii 2018kii haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Cabdi ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sirar Maxamed Cabdi iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoowe. Maxamed Diiriye Culusow oo jooga magaalada Garoowe waxa uu baafinayaa Mumtaaz Diiriye Culusow waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2018. Haddaba haddii ina maqlayso Mumtaaz Diiriye Culusow ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Maxamed Diiriye Culusow iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoowe. Shamsu Cumar Cusmaan oo Garoowe joogta waxay baafinaysaa Maka Cusmaan Cumar oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Kenya sanadii 2019kii haddaba haddii la maqlayso Maka Cusmaan Cumar ama ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shamsa Cusmaan Cumar iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoowe. Ramlo Maxamed Saalax oo Garoowe joogta waxay baafinaysaa Ubax Maxamed Saalax waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Maxamed Saalax ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Raxmo Maxamed Saalax iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoowe. Kiin Cabdiraxmaan Cumar oo Garoowe joogta waxay baafinaysaa Xamdi Cabdiraxmaan Cumar oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Kenya sanadii 2019kii haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdiraxmaan Cumar ama ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Kiin Cabdiraxmaan Cumar iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoowe. Muxsin Saalax Shire
oo jooga magaalada Garoow waxa uu baafinaya Qasim Saalax Shire waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2016 hadaba hadii uu na maqlayo Qasim Saalax Shire ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiyo Muxsin Saalax Shire iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoow shukri maxamed warsame oo garoow joogta waxay baafinaysaa asli maxamed warsame oo markii uu wardambeysay ku noolay dalka Kenya sanadii 2018 hadaba hadii na maqlayso asli maxamed warsame ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiyo shukri maxamed warsame iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoow Xaliimo Deeq Mursal oo joogta Garoow waxay baafinaysaa Xaawo Deeq Mursal waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka UK sanadii 2019 hadaba hadii ayna maqlayso Xaawo Deeq Mursal ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiyo Xaliimo Deeq Mursal iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoow Muuse Axmed Faarax oo garoow jooga waxa uu baafinayaa Canab Geelle Cabdi oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka UK sanadii 2019 hadaba hadii la maqlayso Canab Geelle Cabdi ama ay jirto cid garanayso fadna warkeeda la gaarsiiyo Muuse Axmed Faarax iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoow Cabdullaahi Maxamed Saaciid oo jooga Garoow waxa uu baafinayaa Suusan Maxamed Saaciid waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 2017 hadaba hadii ayna maqlayso Suusan Maxamed Saaciid ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdullaahi Maxamed Saaciid iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoow shun ege muuse oo garoow joogta waxay baafinaysaa jaamac ege muuse oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka jabuuti sanadii 2019 hadaba hadii uu na maqlayo jaamac ege muuse ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo shun ege muuse iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada garoow xuseen dalmar ayaanle oo jooga garoow waxa uu baafinayaa istaahil dalmar ayaanle waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka mareykanka sanadii 2020 hadaba hadii ayna maqlayso istaahil dalmar ayaanle ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo xuseen dalmar ayaanle iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garoow armaan cali yuunis oo garoow jooga waxa uu baafinayaa Caaliyo Cali Yuunis oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka UK sanadii 2019 hadaba hadii na maqlayso Caaliyo Cali Yuunis ama ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Armaan Cali Yuunis iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoow Shuke Cabdulle Cali oo garoow jooga waxa uu baafinayaa Xaali Cabdulle Cali waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2019 hadaba hadii ayna maqlayso Xaali Cabdulle Cali ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shuke Cabdulle Cali iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoow Ruqiyo Faarax Mire oo garoow joogta waxay baafinaysaa Caasho Faarax Mire oo markii ugu wardambeysay ku noolay dalka Kenya sanadii 2018 hadaba hadii ayna maqlayso Caasho Faarax Mire ama jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Faarax Mire iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoow Deeqo Cali Cabdi oo joogta Garoow waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Cali Cabdi waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2019 hadaba hadii uu na maqlayo Cabdiraxmaan Cali Cabdi ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cabdi iyadoo wixii wara loo sii masiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoow Aadan Salaad Shire oo garoow jooga waxa uu baafinayaa Maxamed Salaad Shire oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Kenya sanadii 2017 hadaba hadii uu na maqlayo Maxamed Salaad Shire ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Salaad Shire iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoow Ramadaan Qaalid Caraale oo jooga Garoow waxa uu baafinayaa Xaliimo Qaalid Caraale waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2017 hadaba hadii ayna maqlayso Xaliimo Qaalid Caraale ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ramadaan Qaalid Caraale iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoow baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Muhanad Mascuud Ibraahim oo jooga Garoow waxa uu baafinayaa Xasan Daahir Saciid oo markii ugu wardambeysay ku noolaa dalka Yemen sanadii 2017 hadaba hadii uu na maqlayo Xasan Daahir Saciid ama ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muhanad Mascuud Ibraahim iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Garoow baafintiina waa naga inta gudahaana idaacaddii duhurnimo waa naga intaas dhegeystayaal waxay noo ballanaa shanta galabnimo inta ka horeysa si waa dhammaantay oo dhammaantiin idinle sidaas iyo amaan Allah